sida ka waraqabtaan waxa dhawaan la siiyay shahaadadii musharaxiinta oo tartamay doorashooyinka madaxtooyada saddexda madaxweyne iyo ku-xigeenada taa macnaheedu wuxuu ahaa in doorashadii ay inoo bilaabmayso haddii alla ka dhigo maadaama kampeynki rasmi ahaanu bilaabmin waxay muddo dheer gorfeynayeen xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah oo isbahaysi mucaarid oo isbedel doona sidii ay dadka u soo bilaabi lahaayeen wacyigelinta kambeynka soo socda ee doorashooyinka isku sidkan ee 13 November 2019 wadahadalka iyo wadatashiga dheer kadib waa isla qaateen inay muhiim tahay in dadka la soo wacyigeliyo laguna soo wacyigeliyo inay u diyaar garoobaan kambeynka doorashada ee bilaabmi doona markuu rasmi u bilaabmo haddii ilaahay ka dhigo waxay isla qaateen xisbiga wadani oo siyaasadda ka ah in dhammaan gobollada jamhuuriyadda somaliland ay u baxaan iyagoo kala qaatay bari iyo galbeed inay u kala baxaan urur siyaasadda ka ah wuxuu soo mari doonaa soona wacyigelin doonaa gobollada bariga jamhuuriyadda somaliland togdheer sool iyo sanaag xisbiga wadanina wuxuu insha allahu isna u baxayaa gobollada galbeedka amarodi jeex saaxil iyo awdo haddii alla ka dhigo waxaanu shacbiga somaliland ugu baaqaynaa inay doorashada u diyaar garoobaan inay nabadgelyadooda ilaashadaan inay wadajirkoodii iyo walaalnimadooda ilaashadaan doorashadana aynu tartan nadiif ah oo turxaan la aynu ku gallo haddii ilaahay ka dhigo.